السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وسعدي كوكين ولا شينا مر لبعض حيدي سو بندقة يا مانتا هلكا محانو وجرو بيبي تشيكن وأفر أفر قبل الله سو كلا جري مركا أفر أفر تس بيبي تشيكن عن ربا مانت إنا سمي بريس وكجرة نهورا أسو سمي وما باهني دين وأكل إركسنتهين مركا سام بيبي تشيكن كاس أسو قدودين لها فورنادا نجلنا إن شاء الله وحونا ككومي وحلا مارينا يو هدو إلهي إدنو اللي انتا سو جيدان قبل كاس اللي انتا هل كان وحا كجيرو سيزن كو chicken season كان وا chicken season كان وحا وا جران مسالة نوع قدودن جران مسالة لابا نوع وليها منا وا حواش حواش بردوك عملو إيجيها منا نوع عنو إيجيها جران مسالة كاس وا حواش بربور كان وحاوي زيزنك أو مرق دجاج عمل أو عصبضة أو لقدر سوين توينك كان بسرعة لين يتونا صوت مواي كان بربروني جدود مواي كان حواش رودوب مواي إيو قاد نص قاد أو سليد عن قدره هل كاسات وحن قدره يا والين سو جدا لين تاسن قصودرة ما كان قصودرة إن شاء الله وحن سمعنا يا إن أفرتاس قلبع أو بيبي تشيكن كاس aan daba ii dacal soo marina haduu ilaahay idmo intaasaan isku soo walaaqa raalli ahaada kamerada liinta jabkaa saas markaa ugu soo dhameeya waxaan sameeyey waa isku walaaqay alaabta waa isku walaaqay saa ujeedaan raalli ahaada gacanta kamaradaan ku hayaa gacanna alaabta ku qasooya marka saa ujeedaan saasaa isugu soo qasay saa ujeedaan marka hadda wuu adag yahay waxaan sameynaa insha allah wax yaar oo biyo ah oo macno lahayn aan ku sameynaa insha allah aan ku shubaa biyaha saa ujeedaan hadda biyo ku daray markuu saas kaaga adkaado wax yar oo biyo qoy saa ujeedaan hadda marka waxaan sameynaa waxaan ku masaajeynaa saa ujeedaan waxaan ku masaajeynayaa chickenkii dooradii digaagii saa ujeedaan waxaan filayaa inaad ka dharagteen baby chickenkii saa wax usoo gelgiyay insha allah markaa saas ula socda haduu ilaah yaraado aan kadamina aluminium saara insha allah halkaa waxaa inoogu jira saa ujeedaan bataatigeena suu noogu soo baxay iyo chickenkii bataatiga idinlama wadaagin mar kale insha allah bataatiga idinla wadaagayaa laakiin waxaa muhiim ahaa chicken roasting baby chicken ki offerta qalba laga soo dhigay suu noogu soo baxay saasu noogu soo baxay chicken keenay waa mahadsantihiin fiirsashadiina caafimaadku aad ugu fiican yahay ma la shiilin kan foornada laga soo bixiyey markaa foornada gashatid isahelt caafimaadku aad ugu wanaagsan yahay qofkii xataa dadka soomaali joogo kale oo foornada haysanin digsiga ku huurin kartaa digsiga hadaa ku huurisid xataa sida foornada camal uu kuu noqonaa saa camal uu kuu noqonaa waxaa muhiima waxa ama marisay adiga taasaa muhiim ah marka roast chickenkeenii baby chickenkii saanu noogu soo dhammaaday idinkana dadka nagu soo biiray gadaal noogu soo biiray last 2 weeks ugu dambeeyey aada u mahadsan tihiin kuwii hore noola joogi jiray waa mahadsan tihiin kulligiin subscribe-kii dadkii hore noo subscribe gareeyey aada u mahadsan yihiin dadka cusub oo nagu soo biirayna waa mahadsan yihiin share garay subscribe ka dhinaciina waay dadkana daawanayo oo weli noo subscribe garaysnayn subscribe ku dhufsada gambaleelka daarta gambaleelka daarta markaa waa arkaysiin wax kasta oon soo geliyo hadduu gambaleelku kuu daaran yahay waa arkaysaa waa helaysaa insha allah waa mahadsantihiin assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu thank you for watching everything waa mahadsantihiin